gabagabadii digreetadan waxaa lagu soo saaray go'aankan maxaynu ku tilmaami karnaa aan waali ahayn. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena digreetada shacabka tirsigiisa koowaad. maanta ay bishu tahay 23 bisha koowaad 2026 waxayna u dhigantahay digreetada koowaad sidan: ku dhalinyarta Somaliland, ku dhalinyarta Soomaaliyeed, ku dhammaan dhalinyarta caalamka, ujeedo xeedhadii la dalooliyey ama subagii oodkicii iyo muqumadii la daadiyey. dowlad la aqoonsan yahay macnaheedu waa inaad leedahay boos aad kaga jirto ummadaha adduunka. saxeexaaga, baasaboorkaaga iyo ID-gaagu yahay mid wax kuu jira adduunkana laga aqoonsan yahay. waxaad leedahay boos, kursi aad kaga jirto gogosha ay ummadaha caalamku ku kulmaan. badahaaga, barrigaaga, hawadaadu waa mid aad xaq u leedahay inaad ilaashato, cidna aanay ku soo tacadiyi karin. lacagtaada waraaqda ah iyo midaada danabaysani waa midaad adduunka wax kaga gadan karto. caalamku wuu ku aaminayaa, waxbaa lagu dhiibanayaa, adna waxbaad u dhiibanaysaa. abaal iyo amaah wixii aad ku heshaba waxaad noqonaysaa qof meel loogu soo hagaago. xafiisyada dowladdaadu waxay ka soo horjeedaan guriga aad u hoyato habeenkii. jaamacadahaaga iska daaye, dugsiyadaada hoose ardayda ka soo baxa ay helayaan meel kastay caalamka ka tagaan meel ay kaga biiri karaan. waraaqda ay sitaana ay tahay mid la aqoonsan yahay. haddii la isu qaybiyo wadarta wax soo saarka dalkaaga iyo dadkaaga ay 10 jeer laab ka badanayso wadarta wax soo saarka waddankaaga, lagu daray khayraadkaaga oo dihin, bad, barri, macdan. khayraadkaagu uu aqoonsi leeyahay, shirkadaha caalamku ay kuu soo tartamayaan si ay kugu soo saaraan khayraadka waddankaaga dihin, xataa qaarkood ayagoon ku weydiinaynin lacag horumarisa ama damaanad. ayagoo weliba ku faraxsan inay ku guulaysteen waddankaaga inay shaqaale ka noqdaan, caalamkana ku baahinaya inay waddankaaga mashaariic shaqo ka heleen. madaxdaadu ay caalamka dhexdiisa maamuus ku leeyihiin, martina aanad cid kale uga ahayn go'aamadaada masiiriga ah ee dalkaaga. sanad walba kumanaan dhalinyaro ah iyo aqoon-yahan ah aad bannaanka u dirayso, adigana ay kuu imanayaan si aad isu weedaarsataan khibradaha iyo waxbarashada midkiinba midka kale uga baahan yahay. dhalinyarta iyo ganacsatadu ay helayaan fursado maalgelin iyo minxooyin ama hadiyado. ciyaaraha sida kubadaha, dabaasha, olombiga, nooc kastoo ay yihiin, dhalinyartaadu ay ka qaybgelayaan meel kastay caalamka ka dhacayaan ayagoo baasaboorka waddankooda sita. sida oo kale aad awood u leedahay inaad waddankaaga ku qabato nooc kastoo ciyaar ah, caalamka oo dhanna laysaga imanayo si waddankaaga loo soo booqdo horumarkuu gaadhay. baasaboorkaagu sanadba sanadka ka dambeeya uu darajo kor u sii kacayo. safaaradaha caalamka oo dhanna waddankaaga ay ku leeyihiin xarumo oo aad martigelisay, midba midda ay ka weyn tahay, ay kaa hor taagan tahay oo keliya inaad dalbato fiise, inaad hesho inaad dalbato oo keliya ay kaa hor taagan tahay. haddaba dhalinyarta Soomaaliyeeday, waxaasoo nimco aan ka soo sheekaynay, ka waran qofka haystay ee maalmo yar gudaheed intuu diyaarad ku qaaday dal kale ka dejiyey. maxaynu ku tilmaami karnaa aan waali ahayn? taasaa dhacday. ka sii darane, dadkii waxaas ay hanti lahaayeen oo dhan soo qaaday ee diyaaradda ku soo qaaday hal mar, xataa may helin soo dhoweyn eerboodka middii ay u qalmeyna. midda ka sii daran ee qalbijabka waxa weeye, dadkaa laftooda 20 sano waxaan gaadhin diyaarad baa lagu duqeeyey. diyaaraddii keentay ka badan baa lagu duqeeyey. dhalinyarta Somalilanay iyo aqoon-yahanka Somalilandow, waxaasoo nimco aynu ka soo sheekaynay ma ogtihiin inaynu mar haysanay? haayo, waxay ahayd 1960kii 26 Juun. waali bayna qaaday. waalida maxaa la yidhaahdaa? Soomaali jacayl. gabagabadii digreetadan waxaa lagu soo saaray go'aankan: dib u dhici mayso inaan mar dambe galno waalidii 60kii. dib u dhici mayso
in dowladdayada mar kale naloo caayo. waxaan u aqoonsanaynaa qof kasta oo dowladdayada wax ka sheega qof dadnimadayada iyo sharaftayada wax ka sheegay. wassalaamu calaykum.